السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأستاذ كيني أحمد عبد يوسف يوتيوب كي قد دوني سنة أستاذ أحمد ديري كسر دوغادة دمان أسعب تدقالي ميل ولبا الدنيا ذكي جوكتان إيا دمان أردادا إيا قد دوني سبرتي دا يوتيوب كا هذا واحد لو سعودي قيب تيني يسو معلانتا بارتي 11 أيا هذي جير هذا صور دميني وحينو بلاب إن أما قدق لنا بارتي 11 وحينو كاميريني سؤاشي الشنات ملكا وحينو كبلاب إنا سؤاشا لحد أوكي سؤاشي لحد حالي إف هدي سيد 1 قيمها سيد هدي لغسيه 4 بلس 5i and سيد 2 قيمها سيد 2 لغسيه 4 minus 5i هذا بدن واحد رادسة لبدن سيد لغسيه الله يسكت لفته قيمه هذا محيو صوب حيا هذا بقى قيمها مركي آد هايسطو ان اوريجينالك آد هايسطو هادنا واحد ليرادو كونجوكيتك حيستيغا مدن وحا يسكت لفنين قيمها شهوري ayaynu isku dhufanaynaa kaliya ayaynu qaadan karnaa inagoo ka kaaftoomayna isku dhufashadii dheereed waxaanu oranaynaa 4 baan 4 ku dhufanaynaa waxaanu noqonaysaa 16 oo lagu daray 5 oo lagu dhuftay 5 iyadoo waxaanu noqonaysaa 25 marka labada marka isku dhuftana waa 4 iyo 1 jawaabtu marka waxaanu noqonaysaa a oo ah 4 iyo 1 habka kale wuxuu ahaa inaan soo qaato 4 plus 5i oo lagu dhuftay 4 minus 5i labadoodo la isku dhuftey habki dheera ina umado waxa ka gaaban labadan madama conjugate kis ahaysto labadan number oo hore isku dhufanaya labada dambe isku dhufanaya ka bacdu isku daraya jawaabtu marka waxaanu noqonaysa a ayaa ino saxsan marka qaybtan waxaanu noqonaysa qaybti 12 aanu soo fiirino su'aasha todobaad okay su'aasha todobaad waxa la convert z is equal minus 3 plus 3i into polar form hadaba habki polar form ka ayaa intan u qoraysa afartaas ayaa had iyo jeer mid kamida oo ku jira marka polar form loo qoro marka ugu horeysa waxa raadinaysa waxa la yiraahdo modulaski ama rt marka rt waxa lagu heelaa waa labadan qiime oo mid walba oo laba jibaaran oo la isku daray good qiimaha x oo 9 ah saddex laba jibaar waa 9 plus qiimaha wayna waa 9 iyaduna isku dar labada marka halka waxa ay soo baxaysaa 18 فور مركز 18 كم حمو كسو هذه جير او 18 كيمي 9 تايمز 2 9 تايمز 2 ايو كيمي حيدتك هذه جير 9 كو كبخا و هو كبخا 3 لكن 3 كو 2 كو هذه جير وا كجرا دن قيمه ار تا ايان سو ساري مركا جود مركا قيمها ار سو سارو ايان هدنا و خرادينيا حغشي ارغومنتيغي ايان رادينيا مركا ارغومنتيغي مخا لوغو هلي جيري وخا لوغو هلي جيري تان in fairs u fiirso marka oo theta ku leeg marka qiimaha y oo loo qiibiyay qiimaha he qiimaha x y minus 3 marka minus ka dhigir waxba ku timaayo labadan marka la isu qiibiyo hadii jir waxa iga soo baxaya waa 1 oo tan in fairs marka wuxuu leeyahay 4.5 4.5 waxa uu dhigmataa by divide by laakiin by hadii jir ma uusan qaadan marka wuxuu qaadanaya qiimaha oo sideeda okay marka qiimihi maadaama soo saaray xagashii 45 degree baan haystaa then polar form ka wuxuu ii leeyahay waa r ta cos theta oo lagu daray i sin theta marka r ti marka waxa soo saaray waa 3 oo ku dhufsan radical 2 bracket cos theta theta dina 45 waa cos 45 oo lagu daray i sin 45 degree ayaan haystaa inta marka jawaabta hadii jir iga fiiri marka waa tee jawaabtu radical 3 waa 3 radical 2 cos 45 maaha ka 45 b ba marka saxsan ayaa hadii jir qaadanayna oo ah 3 radical 2 oo ku dhufsan cos 45 oo lagu daray i sin 45 oo degree ah marka good habada sano wax badi todobaad marka process ka dheer ayaa hadii jir u mareysa marka shaqadu xogaa yara dheer dahay marka wayna marka xifdisan tahay formulada lagu raadinayo modulaska iyo xagasha lagu soo saarayo iyo polar form ka habka lagu raadinayo labadaba waa inaad xifdisan tahay marka good okay question 8 a number is selected at the random from the set of integers hadaba tira waxa laga doortay si xulasho la'aana integers kan lagu siiyay ururkan oo 10 ilaa 30 ah what is the probability waa maxay ihtimalka lagu heli karo that the number is even tira even ama ka tira dhabana oo laba u qaybsami ka dhahay jeer probability ga lagu heli karo okay marka waxa la yidhi 10 ilaa 30 anu 10 ilaa 30 ma aqaan wayna horta marka hore iyaga dhaxa oo sample space ka soo saara okay marka waxaan ka bilaabayaa waa 10 11
لبيه طبان صدح يه طبان أفر يه طبان شن يه طبان لح يه طبان تدبي يه طبان تدي طبان إلى صدن بان وضايا good صدن كوا دا ميستري محاني لا يدري even number even number بان رتو كسو خولانيا ماركا وا كو لو صدح افر شن لح تدبا سديد سغال توبان كو يا توبان وحا even number اه كو يا توبان ماركا probability of event وحان كو يلي وا كو يا توبان divided by انت نو اتر ensemble sequence كو اتر good كو لو صدح حفر شان ليح تدبس تسال طبعاً كويت اللي تستحت أفت شان تليح تدبس تلاتن كويلات good إذا نحن نغني سا كويلات okay probability قالوا هلا يو ترى إيفانا وكويتون ألو قيبي لباتني كو معنى لما عنا تاي كو كو يلباتن كا كو يطبعاً أي إيفان نمبرة okay مركز جواب تينو فيري تنقود ماها بين ماها سين ماها دين ماها good مركز واحد خالدين هو سيها يا خالدين واه third one halka sa 21 laga rabay marka inaga 21 tan inaan qaadanina oo ah 2011 divided by 21 marka c ayaa inoo saxsan marka haga computerka laga yaaba goortii macallimiintu qorayeen code g ay khaldeen marka iyadu wax dhiba ma laha marka good okay su'aashu ku xigta marka su'aashu ku xigta isagaalad waxa la state with the static mean deviation eriga mean deviation macnihiisa is measure of wuxuu cabira mean deviation sorry mean deviation wuxuu cabiri kara in data centerka rangeeda spreadkeeda interquartilekeeda badana wuxuu cabiraa spreadka oo spread means baahida u baahay xubt ay baahaysu ayu hadii jeer cabiraa marka su'aashaasuna waa su'aashi sagaalad marka aynu isla fiirino su'aasha tobnaad aynu isla fiirino good okay su'aasha tobnaad marka een waxa nalo diray find the upper quartile hadaba waxaad haysato waxaad haysataa lower glass key elbow soo gaabsadeen number noo tiradii hadii jeer inta u qaateen een cumulative frequency gina waa lagu siiyay frequency gina waa lagu siiyay width gina waa lagu siiyay hadaba upper quartile key q3 baa laga rabaa hadaba q3 qaacida lagu helaya marka qaacidu marka waa hab dheer iyadu marka waxaan dhahayaa q3 waxa lagu helaya l oo u taagan and lower glasska lower glasska oo lagu daray brackets and 3 divided by 4 n minus cumulative frequency ga oo loo qaybiyay n frequency ga oo lagu dhuftay width ga good okay lower glasska waxa haystaa lixdan oo lagu daray 3 divided by 4 انتي محا هيستا يدنا كونتون اياد هيستا minus cumulative frequency ينا واسطن اي افر divided by frequency ينا لحبا هيستا او لغو دفتاي ودفكينا طوان با هيستا مركا good حاسمين اسا مركا صدح دا واحد كدفتا كونتون كا وابغولي كونتون ايا غادن اسا مركا واسيكستي بلاس لابدن اسكو صدفا وابغولي كونتون divided by 4 minus صدن اي افر divided by 6 oo lagu dhuftay 10 okay inta ka bacdi maxaa sameeyneysa in hadaan kan ku dhufto oo ka ka jiro aan 4 ka u qaybi ka bacdi 6 u qaybiyo waa heli kara marka maxaa sameeynaa inta markaan soo fudiyo 4 inta markaan ku dhufto in ka bacdi aan ka jiro 100 kontoni 4 hadaan soo gaabiyo 6 ka isoo qaad marka waxaan dhahayaa waa 60 plus okay marka waxaan isu qaybineyna in afar baa waxaan ku dhufanay 34 waxaan ka jirnay 100 waxaan soo baxay 14 inta 14 baa inaga soo baxay maxaa u qaybsan 4 marka 14kii 4 u qaybiyo waxa iga soo baxay 3.5 lix u qaybi waxa iga soo baxaysa 0.58 oo ku dhufsan 10 kan marka good labadana isku dhufanay marka waa 60 plus labada marka isku dhufto 5.8 isku dar marka labada waa 65.8 jawaabtu marka waxay noqonaysaa and upper quartile ku waa 65.8 marka jawaabtu waxay noqonaysaa c ayay noqonaysaa marka qaybtaasuna marka waxay noqonaysaa qaybtii
labiya tobnaad ayay inoo noqonaysaa dhamaan asxaabtida qaaliga adba umaasantiin inoo share gree subscribe like tan naga ilaawin adba umaasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.